wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Haaji Ducaale Qambi oo abeenimadii xalay soo gaaray magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyri Gaabo ayaa saaka kormeeray xafiiska wasaaradda hawlaha guud ku leedahay magaalada Ceyri Gaabo iyo waliba sidoo kale xaruma ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee gobolka oo dibidhis lagu sameeyay iyo waliba sidoo kale garoon cusub oo casri ah oo dhowaan isna laga dhisi doono magaalada Ceyri Gaabo intii uu kormeerkaasi socdayna waxa goobahaasi kala duwan ee wasiirku booqanayay ka warbixiyay isduwayaasha qaabilsan xarumahaasi. Wasiir, waxaanu ku leenahay soo dhawow, wasiirku wuxuu socday hawl maalmeedkiisii shaqo, wuxuuna u guurgelayay sida shaqooyinka ay gobolku uga socdo. Halka waxaa ka socda dhisme, wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta dhismaha door bay ku leedahay, doorka weynna way leedahay in dhisme tayala la helo. Marka hore waxaynu soo dhaweynaynaa, si weyn soo dhaweynaynaa cisbitaalka Ceyri Gaabo aynu joognaa wuxuu ka fargarayaa 80% of Somaliland. 38% ayuu ka fargarayaa oo buur iyo bad iyo beriba ka kooban. Aad u rajaynaynaa waan baahiyaha ugu waaweyn naga dhiman waxaa ka mid ah iskuul neersinkii, waxyaabaha kaloo ka dhiman dhismahaan la sameeyo, waxaa kaloo ka mid ah isbitaalkii waalida oo haddii alla ka dhigaan isleeyahay kale wasaarad ahaanna waa noogu jira. Halkan waxa loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee la dhigi doono rooga wasiirsaad ka warhaysid. Garoonkan wuxuu noqon doonaa xukuumaddu wixii labaad ee ugu weynaa ay gobolka u fulisay. Waa garoon standard ah, waxaan ugu talagalay in si dhaqsiyanaan loo bilaabo hawshiisa kolley warkiisa faariisa guudna waad haysaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay intii kormeerkaasi socday bare saab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceyri Gaabo Saalax Ismaaciil Cabaase. Kulli xagga dhismaha iyadoo waxba lagaaga tilmaami maayo, mar haddaad goobjoog u tahay isuduwiina uu joogo iyaga ayaa warbixinteeda rasmiga ku siin doona. Waxaan ku sheegay oo keliya halkan dee koone ay ku taalla, koone Ceyri Gaabo waa koone, laakiin inkastoo aanad ahayn dee wasiirkii u qaybsanaa oo caafimaadka, haddana kulli baahiyaadkeedu wuu badan yahay, cusbitaalka baahiyaadkiisu waa badan yahay. Halka aynu wasiir joogna haddana waa dhakhtarkii, dhakhtarka dhismaha ka socda, erboodaa la sameynayo halka waxaa ka socda, garoonka ciyaaraha hal meel halkaa ka socda, dhismayaasha socda oo dhan inaanu ku tusno aad nala aragtid baanu doonaynaa, maadaama aad ku leedahay door weyn ku leedahay inaad naga jeegaraysid oo wax kuwaalati aanu helo baanu doonaynaa. Waad nala eegaysaa, waad nala arkaysaa, waayo ama shirkad ha dhisayso, ama qof ganacsaday oo qaatay kontraka ha dhisayo, ama dowladdu ha dhisayso, mid kasta hool baad ku leedahay inaad nala eegtid waa muhiim. Markii kormeerkaasi soo dhammaadayna waxaa halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka socdaalkiisa wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Haaji Ducaale Qambi, waxna wasiirku ka digay dhulka danta guud ee wasaaraddoodu maamusho in cid gaara xalaalaysato. Halkan waxaanu nimi xalayto waxyaalaha aanu nimina waxay ahayd inaanu eegno uun wixii dan guuda ee meesha yaalla ee dalka, wixii laga qaban karo in laga hagaajiyo. Marka ugu horreysa waxaa nabad aslaax leh ugu baaqayaa arrinka yaalla ceelaf weyn, cidaha dadka isku haya iyo dadka ay shaqaaqadu ka dhex taagan tahay, wixii kale ee fidma ee dala ka taagan na Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga qaboojiyo oo wanaag ku dambaysiyo. Tukaraqna ha ahaatee war dhulka dhibaatadiisa in faraha laga qaado oo la dhigo oo aan laga dhigan xoolihii la dhaqanayo dhulka. Waad ogtihiin dhulka Ilaahay wuxuu ka yidhi, waad ogtihiin inaan laga faa'iidayn, waad ogtihiin inaan arina noqonayn geel la noqonayn, waad ogtihiin inaan dhul jeexjeexa oo aan sinnayn oo dhul bohola ah oo dhul qararaho kala sarreeya cid hantii kartaa ma jirto, cid buur hantii kartaa ma jirto, cid dhul iska fidsan oo Ilaahay dhul Ilaahay sheegan kartaa ma jirto. Annaga iyo dowladaha hoose dalka shaqaaqooyin badan baana soo kala dhex maray, shaqaaqooyinka badanna soo kala dhex maray, badankoodii nabad baanu ku xalilay. Waxaad ogtihiin dowladda hoose inaanay 5 kilomitir dhul wax ka baxsan magaalo qorsheyn karin, nabad kusoo dabaalay. Waxaan oran lahaa marka ugu horreysa dhulka danta guud la yidhaahdo ee loogu talagalay xabaal, xabaalo loogu talagalay, ee loogu talagalay masaajido, ee loogu talagalay iskuullo,
loogu talagalay isbitaallo ee loogu talagalay hadii beedi kadeen yahay bil caamado in aan cid dadweyne la siin karin yiraahdo ciyaari gaabo oo aan wixii muuqda ee aan la qarin karin waa la sheegaa oo hormuudka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur midhaha dadka badanka si booga ciyaari gaabo meel laga laabto aan laami ahayn ma jirto meel laga laabto aan qurux badnayn ma jirto dowladda hoose oo hormuudka yahay Ismaaciil Xaaji Nuur baan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV ciyaari gaabo.